كروا عروا ونعكسن إذا هانتين با غيارتها هو ذا نقل حدي داي ومركا لأي برامج كان فاقدا دور ركا قضا بدا دور ركا ناكم مغلي دونتا نوحا كم دا عفرتا أي قرمت بلا رنكا شي دلكا سي إرتريا يدو بيشا عم فريد دقن دلكا إرتريا أي سوق ليهن كمان عندك عليها نا دان يرمو تدوعينا او قرب سنسي عيدك عم فرتا لنا أركي القاديد آد اترى بدلنا ويقولون أن الديانة عفرت أي باهيسي وكسو طلابي حدودك لقونا الشيغي مواطنين عفرت أي دقن دلك عسير التريا وكسو بيري الدقال كاولا حي الصومالي دي عفرت أي دو يدرد أي توبيا قبيا هم بدي داي إن أي عدمد الصومالي دو أي قدها أوقال لغردا قرب عيسي أي دولد أي توبيا أي كانتاي كومان عن عيدن كاملة ترقى أي توبيا ومركلا مقالوين كاسي صوكلا أي دو حالد دو أي آد وادكتاي sidoo kale ciidamada la daabulay laga kala keenay Oromiya Soomaalida iyo deegaanka kale ee dalkaasi Ethiopia ayaa markii ugu horeysay ka dagaal galaya duleedka caasimada deegaanka Axmarada magaalada Beherada iyadoo halkaas ay ka socorayaan dagaal aad u culus diyaaradaha jawiga hoos ku socda ayaa ciidamadaasi si weyn garab u siinaya iyadoo xogaga faara ee loo taglay halkaas dagaal la xogaanka wadan ciidamada Soomaaliland ee tababarka looga furay gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa miisaaniyadda lacageed ku baxaysa ay dawladda Itoobiya ay sheegtay inay qayb ka mid aha ay bixin doonaan maamulada dalkaasi Itoobiya wara sheegay maamulka Soomaaliland inuu yahay maamul u baahan taageero ballaaran oo dhan ciidan iyo dhan dhaqaaleba Itoobiya ayaa moodaa inay maamulka Soomaaliland ay si dadban iyo si toos ah u maamusho ayadoo xaaladda Soomaaliland aad wadid mid inay tahay gabi ahaanba gacanta uga shay dalkaasi Itoobiya qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safiirka dalka Mareykanka oo dhawaan tagay Hargeysa caasimadda maamulka Soomaaliland ayaa Muuse Biixi la wadaagay mowqifka dowladda Mareykanka ay ka taagan tahay heshiiskii uu kooda jamhuur la galay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayadoo gabi ahaanba Muuse miiska loo saaray waraa ka socday dalkaasi Mareykanka lana sheegay inuu kaga noqdo gabi ahaanba heshiiskii uu la galay dalkaasi Itoobiya sidoo kaleete wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Masar ee maalinimadii shalay ahayd ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay inay Masar ay ku garab dhiban doonto dalka Soomaaliya suurtagal ah inaan ahayn inay Itoobiya cagaha soo galisay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed Masar ay Soomaaliya heel iyo hooba la garab taagan tahay qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa barnaamijka waxay gala qayb galayaan saaxiibkay Gooni Gooni oo soo dhawow waxaan tagaynaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ciidamo gurmada kana soo talabay dhankaas iyo dalka Eritrea oo lagu wado gaadiidka noocyada kala duwan sida qabaalada cabdibilayaasha iyo gaadiidka waaweyn ee xamuulka ee qaadan ciidamo dhalinyaro aad u tiro badan oo laga soo buuxiyay ayaa muuqaal ay baahisay warbaahinta dalkaasi canfartu ay sheegtay inay ka yimaadeen Eritrea inay yihiin beelaha u dhashay canfarta ee gudaha Eritrea ku nool dhalinyaradooda oo kusoo biirtay dagaalkaasi dhawaana ciidamadaasi iyo dhalinyaradaasi ay furmaha hore iska xaadirin doonaan Soomaalidana ay gabi ahaanba dhulkii ay soo qabsatay ay dib uga qabsan doonaan Gooniyow ayadoo oo lagu soo nahay inay ciidamada Soomaalida gabi ahaanba loo didinay magaalooyinkaasi galaan sidoo kale Gooniyow dalka dabagay maalmada shalay ahayd ciidamo afar kun oo military ee Itoobiya ayaa garbaciisay fadhiisimaha hareerada ka sameystay iyagoo sheegay in ay amar ay sabab ka wataan meesha ku yimaadeen Gooniyow maxaa u dambeeyay galbeedka City ee dowladda Soomaalida sida waa maansan tahay horta galbeedka City xaaladdu weli way taagan tahay ciidamada Soomaalida iyo dadka deegaankana waxay dul dhoban yihiin magaalooyinka waaweyn ee Garbiciise iyo Candhuufyo Cadeeto waana halkaasii halka la isku hayo ciidamada Itoobiya iyo canfartuna ay markaas isgarabsanayaan ee leeyihiin magaalada lama geli karo amar korka yimid ee darteed amarkaas soo baxay lama geli karo magaalooyinka Soomaalida looma ogolo arrintaas markaa way taagan tahay Soomaalida waxay leeyihiin magaalooyinka waan galeynaa qasab ayaan ku galeynaa ciidamada Itoobiya dad naga leexanaysan dagaalka ayaan markaas soo farsaari doonaa marka waxa dareemaysaa in ciidamada Itoobiya ay qorsheeyeen waaweyn halkan ay ka leeyihiin magaalooyinka haday Soomaaliga gacanta u gashana ay ogyihiin inay si dib dambe canfar u arki doonin canfartana waxa waaye markeeda horeba qorshe ayadoo ay leedahay ama danacyada ay leedahay kuma socotee dad baa adeegsanaya oo markaas ay ka mid tahay dowladda Itoobiya gaar ahaan Oromada oo Abiy Axmed uu ka dhashay ayaa doonaysa dhulkaasi loo xoreeyo Soomaalida dhulkeedana gacanta ay ku dhigaan marka qorshahan waa la isku fahmay Soomaalidu xitaa kor waayo loo wadeendo
قرشة سوجي تمي أبي أحمد سوم بلقي أي مركز أوروبيان وسومالي ده لقى ده كده قنقليه تحسن وحاول سومالي ده بقلال إن حالي رأي قريهان بقلال وحكو جرتوا إن حال ده إيشب وحجرت إسرائيل إن قبر نقوى أرمها إن مركز عيدا كأي قرشة اللي قل لي هي يدل كان وحوي كده مع سيا أبي أحمد أسكرنا أي الآخرين يا مركز سومالي ده حلا ده يصير قل معهن إن لغوص بدل كده إن ما يلي إنه دولك إن حالي رأي عنفرت هذا هي ستو إن سياسة معقول معها وأنا قلنا أن سوء أفجر مع عنفرت إثيوبيان كانوا حليهن إلى أفر كانوا عيد مالوك سكري وحليهن أنا أبو إن عيد ماذا دولة إثيوبيان كانت هي هل كان إن واحد قال أنا أمسح عنه لكن ده أمر أيام كو إيمانه مركز قرشوين قال كرب ليهن وحليه أبا إن لي راضي سماله ده بحصوا جبسته إذن كو دقال كجلا مركز أرنتن ويتاجن تاعي قال بيتك ستين يقولوا ولا سكو هيا سماله إنه حلا ده أمسح أفجر أنا عنفرت الأول إن عنفرت إنه حلا ده عيد ما نقولي من دنكا اللي تري مركله وأنا دقال قري دونا وأنا أفجر دونا سماله مركز حسد ويتاجن تاعي لو نحن نشرف ديان سمعت حركة أيه وعليش يعفرت هيك عرسنا بيك عبي أو حوالي كذا سنة أو مركزي إن بيك كذا سنة مركز حد رمي سه إن قلوب وين لجاري قلوب إن عيل كان هذا وعنوف عيل كبيرة لو قدام يجري أي مركز سمعت قبس ذا مركز وضم بين قول أيه مركز كم وقته قوش السنة وحلقتها اللي هي إن سمعت ويسو أفجر دون تعفرتها حتى هذه توب يكسر درستنا إذا جها ليك أدر دونا نبغى نتودبه هو ما صرت أي قوليو لكن حتى بحد إذا ما هو لكن ما ندرى كدرس كا سوما عدو عفرتو إنا ولي كل رنتاي إنا كل كاس ديبو خبصتو ها مرة بعد إذا ما يلتري يتجبوت كغير يلتري وحوقت هاي إنا مركز ما دم عصنت هاي دقال إن آدو قرار ويدونيان أردادي جامعة هاي إسكولات كاي مرة البصور دوريان وحين ليهن وكل دقال قلينا مركا ويدونيان إنا دقال لمان لكن دقال كسيتوسا إن مركز أم سورو قلي كرو سبتو حليه هاي إن من كان لي رادو إن عفرتا أود السمارد كم قونيان ملها أيضاً حسكت يعني إن سمارد مقولنا إيران أم إن إيران وصو أفجرنا تحسنا سورقل من نخبرت اللي هاي أو سمارد وكعدة تاع عفرتا عفرتا وحلي مركز هربا إن ضد سكوت شتوق أن جاري وسكوف لنا ما هين دخل أحيان وكلية سمارد إن جيس نمن وكلية سمارد وجيس نمن ما دمه بحكة الكلية سمارد إن حق سكوت حرنانته يعيد ماذا بكلية سابتو يعيد ماذا إن يبغى سكوت يادل سكوت رش واحد رمبا وواحد وير عن طور الحين إن تردو ذن قيمة عن الحين مركز سمالدو وعيد ما اللي يبرز كده عادو توبريهن ضد كده دجال كوا ضد جيلي وليقو دجال مجري ضد كمحلي رهدا يعني ملي سيدو عيد ما توبرن مركز رن وول بس سمالدو حبك ما قبان كران هدي توبي ترهدنا وعلى عفرتنا عوننا أيضا وجب دونا سمالدو بقولي سدون تمر والبهدول هرا هو ما سنتاي جونيو سيدو كلت عيد ما دلقة كلكيني أرمية سمالدو يدل كي توبي قيميز كردون فارن لگه دفاع یاد سوا یا لاله مرک وریسی و حکم دگال گرند مل دولت که عزمت دگان که احمرات هم که رم حکم صحرایی دگال آب و خرده آورده حیا فارن یا قدم مدن آت که اتر بدن عملش بلد که بدن ریزور زرایی تو بیم و رم اینو کج بی حقوق کن احمرات این لوت تقلیه اما که بی هم با که اتر رم این که دولت ایتوبیا مملکتی ایتوبیا ایتوبیا ای کوفانیسی ayadoo dhalinyarada si aad ka u daayar intooda badan aan dagaalka xirfad saasa u lahayn hadana ah dhalinyaro aan muddo dheer ciidamada aan ku jirin dagaaladan iyo waxaan ay ku cusubiin dabka lagu guray dhalinyaradan waxa la tiradoodu aad bay u badan tahay Oromiya kali ah ayaa keentay balaale 30,000 oo Malaysia ah oo 3 bilood gudahood lagu soo ceydhaydhay dowladka Adama lagu soo tababaray oo hadda furmaha la geeyay Soomaalida ciidamada tiradooda aan nolo sheegin aan nolo ay yimin oo laakiin lagu sheegay inay kun iyo ka badan yihiin oo weli 3,000 ay gaarayaan yaa la sheegay dowlad deegaanka Soomaalidu in ay iyaduna ay xaggaasi ay u dirtay oo halkaasii ay ka dagaal galeen faani ayaga waxa la leeyahay dagaalo culus ayaa dhaxmaraya marba markay ka dambeysana colaadda ee dalka Itoobiya aad bay u sii cuslaanaysaa Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaana laga dareemayaa balay xafiiskiisa dagaalada kharaad ee halkaasii ka soconaya ayada qoomiyada axmaaradu ay si wadan ah dagaalka u gashay dhawaan halkaasii ay soo gaareen ee rag khubaro military horay u ahaan jiray axmaaraha laakiin military Itoobiya kore uga fadhiistay shaqo uga fadhiisteen yaa waxa la leeyahay faanada u tagay si ay maskaxda iyo maartay ay aqliga ay wax ugu toosiyaan dhalinyarada dagaal yahanada qoomiyada axmaaraduna hadda waxaan moodaa inana waxba kala reebaan inuu aha in ay rabto إن الحكم قدبي هم بأبي أحمد أود عيدن كذا خبصته أبي ندوي عيدن ضلك إثيوبيا ولها هل كي مليار وكفار تربت طبقة أم بقليه
waxna kaba soo naasacdo marba markii ka dambeysa hawshu rijaar u xuleeyeen haddana ciidamada la isiyo maamuladii ku dhacay oo xuleeyay warkeena dagaal yahano nimankii waa kuwana way soo dhawaadeen buleeyahay ee goryo sidoo kale tahay ciidamadii laga Soomaaliland ee tababarka loo fureeyay dawladda Itoobiya ayaa ka hashay dhaqaalaha iyo miisaanka miisaaniyadda dhaqaalaha ku baxay waxay sheegtay in ay iyadu dhaqaalaha halkaas ka baxay ay dawladaha Itoobiya iyada ku wada dawlad deegaanada inay dhacagta ugu badan ay bixinayaan oo hadda dawladda deegaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dhaqaale badan lagu soo qortay oo la yiri inay wax ka bixiyaan ciidamadan la tababaray waxa leeyahay 2000 oo askari oo Soomaaliya loo tababaray waxa leeyahay ciidamadan dhawaan waxay isticmaali doonaan la yiri dawladda Itoobiya si ay u isticmaali doonto masayla iyo lugahay ku qabsan doonta oo ayada aad u qaramayn doonta oo ciidamada waxay noqon doonaan taliska Itoobiya si toos ah u hoostaga sida liin booliska waday ay u hoostagaan military Itoobiya wasaaradda gaashaanka dalka Itoobiya ay si dadban u hoostagaan yey noqon doonaan ciidamo Itoobiya lagu soo cadbiyay ee Itoobiya fikradeeda ku shaqeynaya marka waxaa la yiri ciidamadan miisaaniyadda dhaqaale ee ku baxay tababarka dawlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa inta ku badan bixinaya baalay haddana dawladda Itoobiya waxay si raacisay maamulka Soomaaliland si waxaa loola hadlay inay maamulka Itoobiya ka tirsan waxaa la yiri waa maamul tabar daran qura baahan baree taakulayn ee maaragtay dhaqaale iyo maaragtay amniba in laga taageero u baahan baa la yiri marka dawladaha Itoobiya baa la yiri ayaa u istaagaysay maamulkaasi garab weyn u siin lahayeen iyadoo dhaqaale badan lagu bixinayo markii goorays ay kula muuqatay in Soomaaliland loola dhaqmayse maamulka tirsan dalka Itoobiya loo dhaho dawlad deegaanadu waa inay kaabaan maamulkan hadda urdunkee marti dhaqaal ahaan u burburay baa la yiri aan horta si markaa u fiirisid waxyaabaha qaar in qosol ay kugu dileen sababtoo ah in Itoobiya waxba isku dhex qarinaysa ciidamada hore ee Soomaaliland loo tababaray 6000 ah ayaa jiray ciidamadaasna waxa la sheegay in la saacana lagu qaban doono ilaa dukar sida warar sheegay ilaa iyo cada in arintaasna way fashilantay oo ciidamada is sii qaatuma laba bacdhigi waayay hubka heestan iyo waxa soo bandhiga markii la arkay waxa la yiri suuragal ma ahayn Itoobiya diyaaradeeda intee tagaana Soomaaliya gudeed ma duqeyn karaan ciidamada Soomaaliland kuma filno marka ciidamo waxa la soo qaaday 4000 gaaray oo markaas lagu talagalay in Itoobiya ciidamada ka barbar dagaalamaan oo jidada hore faana la geeyo kadibna waxa lagu soo daba daray kuwo kale 1200 ilaa 2000 gaaray oo ayagana tababar loo furi doono marka Itoobiya waxba isku dhex qasaysa kuwii kalena way soo qaadato jidada hore dagaalka ee faana ee dagaalka kula jirto ayay geysay oo kuwii tababarnaa ayagu tababareen markii hore kuwaana waxay leeyihiin tababar ayaa loo sameyn doonaa haddana waxay leeyihiin 2000 anaga isticmaali doono haddana u baahan marka waxaa malaynaysaa in 4000 lagu dhameyn doono dagaalka ee faana kala dhexeyso iyo dawladda Itoobiya haddana 2000 marka la tababar haddana ayagana meesha la geyn doono laakiin musubbiix waxaa loo sheegay 2000 la tababari doono inay seelac iyo lugahay qaban doonaan shaqo badan halkaas ka qaban doonaan ciidamada Jabuuti ee soo abuuleysana ka hortagi doonaan ayaa loo sheegay laakiin ninkan meesha wax ku dhex gelinkii lixaad ayuu ka dhigtay musubbiix maamulkiisa wuxuu leeyahay waa maamul taag daran caawin u baahan yahay gacan qabasho u baahan yahay waxyaabo badan oo baahdilaada haddana ciidamadooda dabka lagu shubaya waxaa leeyahay jidaha hore dagaalka la geynaa in ciidamadu xataa ma ogeyn meesha u socdaan in faana laga dagaal gelinayana lamaysa socon marka abiy axmed wuu la wareegay Soomaaliland qaab siyaasad ahaan u hoostagay uu la wareegay xataa hadduusan magaalada imaan ama ciidamo uusan keensan haddana waxa amarkiisa lagu shaqeeyaa wali amarkiisa shaqeynaya hadii la raamul baa amarkiisa ku shaqeeyaa muusa waxa ka markaa haa 4 kuukan oo aan aan kugu tababaray oo markaas keen la leeyahay faana loo geeyo la dagaalamayaan haddana 2000 aan kugu tababaraa keen waxaad u malaysaa marka ilaa 2020 kooda kun oo ciidana in markaasi ay sameyn doonaan in maxaa la yiraahdaa in gabi ahaanba inay maamulka Soomaaliland marka dhibaatada jirta waxay tahay musabbiixii qorshihiisa oo mustaqbalka maba jiraba qorshe mustaqbal ah ama qorshe uu dagsan ma jiro ciidamada si macna daraa abiy axmed ku isticmaala marna wuxuu leeyahay dagaal ayaa lala geli karaa maxaa la yiraahdaa soo ilcay lugahay ciidamada order state marna wuxuu leeyahay maya dagaal lama galaye halkaas ayaan dagaal nooga socdaa waan u baahanahay maadaama aad tihiin dad hadda ka tirsan dhanka Itoobiya hoostagaya oo aad ku faanaysaan amxaara ayaan la saaxiibeena xitaa waxaan arkeynay in Itoobiyaanka ku heesayo isaax waas jecelnahay waa isleenah oo ku heesaya luqadooda ayaa la arkaya baraha bulshada lasoo dhigay marka meeshaan waxa socda waa wax weyn laakiin Soomaalidu waxaa dhilaa meel walba joogaan haas badbaadiyaano ana ka hortagaano dulmigaas musabbiixii kusoo gaaminaya Itoobiyaan hadduu yaqaano musabbiixii one dayna lama saaxiibeen hal maalin wax Itoobiyaan ku saabsan sooma dhaweysteen waa dad gaajo ah waa dad horumar lahayn waa dad mustaqbal lahayn waa dad aan wax garad lahayn oo maanta maxaa la yiraahdaa kufsiga iyo dhaca iyo dhibaatada gobolada amxaarada itkaraga laga geysanayo muusan arkin miya musabbiix TV gurigiisa ma yaalla miya akhli wax ku ogaada ma laha miya 24 saac kuwii Itoobiya u dhashay ayaa la kufsanaya la burburinaya la dhibaateynaya markaas wuxuu leeyahay amxaara waxay iga rooyeen Muqdisho iyo Garoowe taas waa ceeb waa sharaf dhac waa Soomaalinimo ka bax
قرد جامع قرد على واركس وحيد هذا ورانا جا الرجال هرجيس ضد كجوجو وحاول وحنا قد حس كليا هذا سو معلم ذا كبر حين وحنا قد حس يردينته دينته نفس كذا الشك يا نوجر هل كسر حقود رم كرت إلا كالتغي وهذا سو مال الله فبقي حالة مال حلو جارسي وحاسد وحاسس وجد مصبيح عبدي ما ملكيسة أو نقد حمضة يكون سمين سو مال ذا يقول قد يسكسو قبسنا شرف دع كل عي يقف جنب سو مال ذا كل عينا مصبيح يحاسس وجد هدو نول يه هدو دلتبا تاريخ ذا ويقول ده تام مصبيح بالك مذو وكل قال سو مال لماذا شدو أديات بدو ما تصنتهاي جونيو وحنتري نحن كاي سو مال جارهن هرجيس عاصمة سو مال لنا ينتينا نوام وحاتي هرجيس بقول السفير كذلك مراكين كأفرج سوماليا أو وراك فرن أو كسر عدتان كاي دولد مراكين كميسك الله ساري مدحوين موسى بيح عبدي وراكن وحاقوق إحنا عم كقرة جبهم بهشيس كي كود الجنوري أي سوماليا أي لك شيء دولد إثيوبيا سو كله جوني وراكن وحال ليا هنجبادو يدقنين بأنا سعودي محال سفيركم حو جارسيا هرجيس أرتا سفيرك أو قبل سن مراكنك مستبنك لما عرج الريلي أي وحدة مقالة هرجيسة وحنا لكل ماي المصبيح عبدي إمام الكيسة إلى دور بصير لجوكت المصبيح مركي لكل ماي المدحتوي ذا لو قابلي كده منه وحكوا هذلان قاب كأي تحي سومالان وحيابها يحي هذا هي برامج هذا كلا مركاسي كجرو جدها سومالان مركل لوادنا وحلا سنسو هذا القاضي إشيس كا مصبيح عبدي بلاو سنة كان أول قلي تحسن الدولة مرك وحش موقف كده مكر وعدسي هنا مدح بنانا سومالي لما تبتان أي تحي هذا نو يكون عليه سا مدك المصبيح ودكتي سكون بعيد هنا تحي قلت هنا إشيس أول قلي أبي أحمد أصله أسكت جاي وطن مدح بنان أقوس أدون كمال لا أقوس مجرتو هل ضلوا أقوس مجرتو هذا نقرن بنا قرن إسك سكومة عابية أي سمال أتقانا فعلى جمهورية إسك سكومة عاود من أدون كم أقوس أنا كل جاس مجاود مركو حلاش شيء إنه كله تشيس كاسي مصبيح نعيده في الفريادير فحل رأضي وسوجي استي برايك نوش شيء جن موقف كأنه مرن اسمه بدلا يوم سمال مدح بنا ولا متابتان تشيس كاسنا وقلن وحنو كفكو يه محلير سمال نمذا وأنا كلها بتاع موسى هذا الوقت صبح حوالي دورد مراك ولا تاجن يشيسك كلها وحكى لي لنقط مركو حوالي هاي موسى إن جواب أو سي ووي وعلي رادا مج أما عامس أما ها عامس وأمر وأنا كلها بتاع يشيسكاس وأنا شاكت أبي أحمد إنه يشيسكاس قال دي هاي مت صوم على النما أوين ولا بتجيلي كرنا لو بتجيلي كرنا لكن مت دو مشاء أما يشيس قلدر أما من قبلات دلقلي متجرو أدون كانوا ما أقوله قاب كاسن أخانسكو بهليسيد أنا هسكح لين لا يرسم هذا هذه ما أنت وضل مدح بنات هاي طبعاً سفير أما الوطن سفير أما صوت السفير عالم كتمن أي هرجيس الوار كلها متجوج هل سفير كليا قصول جبت صدرت كعشتي وقصول كهذا محل توبي ودرت أيضاً سومال لا يديد هذا سفير لقديم نعم ما أنا متجت وح كلا جوج سومال لنا حتى قصول متجر خاص شقي مركو حالي رو أرمى صوت روح هاي قصول إساع إن سن عالم كوكر صنن مصبيح عبدي إمام الكيسنا إسنا واحد تغير عالم إسنا كيسن أبي أحمد هذا إنه سيله من أي شرفتي دولة إثيوبيا عالم كل هاد أما خاصي أما وحيابيه فرحة بدناء الوخ مجري إثيوبيا هذا الفرق إذا يكسر دعيا مركو حن أم لنا أمر كلاسيكي نك لقوم جعابه المصبيحي إنه هو قاسم دون إنه أبي يسكت دجيد دون لبس مدود نقول إسا لكن حسيه كان دون جواب تكبر حسه إن مملكة سومالان يقرشها وجودك سنة مصبيح عبد وقرشنا مدوين قصص عضو. وما سنتعي جوني وغديشة على المشهد الحي من سفير كدلك مصر إيجيبتي نكاس وحالي سوماليا همبليو وين بودري يوصلوا كلا جرب استعنوا وأموجي دولت سوماليا نسويه برول علي هنا يوصلوا كلا إيجيبت إيرلين أيضنا دستوسا المشهد وجود دريدون على العدد. سلامة مصر يا سوماليا سوين يحركوا هذا مصر وحي حرير توصل لسه مثلاً دولة سوماليا مدوين كل صار دافن ويسكوش شو بنايين وحين كحرير يرسيد إثيوبيا أرماها قرشين كإلا ده لوب بورن لها مدام مصر أيضاً سكوستان وبيجا نيل أما وبيجا لوي قان أباي المشي إك مركز بيحرير ده كسمايان لما كان لغو مجا عاو إثيوبيا لكن إن هذا حرير كوالسي بلاري وحال بلاو إيجيبت آير إن دولمات قبل عضو أي مركز شاي بلاوتي وحال شيء إيجيبت آير إن أسبوع إلى وجه إيمان ده أنتم قاعدين مقدشو قاهرة مقدشو مركا اعتمادنا كسي تقدر أنتم مقدشو تجيبوتي مركا لباس دولمات أي أيوة حرية هاي لو ما أسبوع كم أي مركز دتك قاهرة كي ما أنا مقدشة ما أنا أي كيل دونان
كدبنا وحي قاد دوران قاد دوران مقدشو دتك جبوت وصعد مقدشو دوليه يبي حمر كاس ترسد اهر او داي اي جبوت كد جدو تا مركا لبلاس ارنو ولا سكو افغرتي وزيرك ارباح دبدن وحو شيغاي ان سدخغل بلشلا سمي دونو اسكو حرنانت قاهري مقدشنا كور لو قادي دونو ان خرير وناغسن او دخمر دونو وحي ولا سكاش دونو اي مركا سي نوقو دونتو حق غنعسغا دولماتكا ان محل يراها سدخغلك بلشده امنيغا وحي افر بدن اسكاشن اسكاشن دونان دولدها مصر iyo Soomaali ardaysan waxa dhawrjab ku tahay abi ahmed imaam al-kisa oo muddooyinka la soo dhaafay ku jahwareersana siyaasadda ee caalamka isla markaana ee noqday nabar markaas ka soo baxay ee gudaha ee xaalada qaarada afrika oo dadka intood badan ay leeyihiin war Ethiopia ee xiriir la lama sameyn karo Ethiopia wax jirta ma ahayn dal islaamada ku xad gudubtay madax barana Soomaali ku xad gudubtay mana la yeeli karo Soomaali hada soo kabanayso iyo adduunku wuxuu u jeedaa Ethiopia si quseyso isbeddel ka adduunka ka dhacay waxay tahay Soomaali cagaha isku istaageyso hubku cunqoodeynta laga qaaday deynta laga cafiyay ee bulshada bariga afrika ku biirtay oo mar dhowr la leeyahay fiisooyinka iyo caalamka meesha ay afrika ku tagi jirtay waliba bariga afrika waa laga joodin doonaa ilaa 8 dal ayaa fiisalaan lagu tagi doonaa arintaasna waxa la yiraahdaa horumar ay dawladda Soomaali sameysay waxa kale markaas ay laga cafiyay deemihii hubku cunqoodeynta laga qaaday dawladda Soomaali markaa waxa ay raadada xuduudaha soo xirisa muddo dhow oo dhowr bilood gudaha xuduudaha ayaa la soo xiri doonaa isbeddel weyn ay dawladda Soomaali horumar weyn sameeyaysa dulmadiida caalamka ka ku soo batay safiirada caalamka ku soo kordhay wax walba hub casri ah soo iibsatay diyaarada kamid ah Soomaali markaa soo kabareyso iyo Ethiopia ay adduunka markaas ay qiimeynaya markaa waxa la leeyahay arintan waxay hormar weyn u tahay in Masar iyo niman kale yiraahdo in Egypt inay markaas Egypt iyo Soomaali inay xiriir wanaagsan sameystaan waxay muhiim u tahay leeyahay isku socodka dadka markaas ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo Qaahiro dadka qarkoodna waxa la leeyahay waa Soomaali oo intooda badan Qaahiro dadka degan Soomaali aad u fara badan ayaa ku jirto qarkood laamar u joogan qarkood waxbarasho u joogan wayna u baahayeen abal dowladmadka wadamo kale ay taras ku soo noqon jireen kadib ay ka soo duul jireen diyaarad labaad ka soo raac jireen laakiin hadda waxay xiriir doonaan dowladmad toos ah oo Muqdisho Qaahiro ah kadibna qofka u baahan Jabuuti iyo Muqdisho halkaas ayuu diyaarad keli doonaa waana arrin wanaagsan isdhexgalka bulshada Masar iyo Soomaali aad iyo aad buu mahadsan yahay gooni daawad ayaa lagu kulamaad mahadsan tihiin barnaamijka si sheer garay meel bugna gaarsiiya intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono sida ay nabadgelyo.